لكن واحد وحكشيت محمد هل إربها هاته أنا جن هدرتنا أيام في صحة والدين تاذا الله أذيع محتى عنق عاسية في رصد أوجش والدين تاذا ما أنتوا حان إذن كجشي كان يا سحابي جي صبرين صبرك الجيسياشة هرتي سنة الوجود لينا والدين تيسي كواصو نقضين شهادتي وجوه رئيسي إسلام كا وأنا نين أجن هذا وحي سيسو الله نوك حناقة يا حناقي سا يا أم لينا سن سحابي جا شرفت بدن قفك ويهي وعمار ابن ياسر الله كرا لي نقضي مركن كان وحان أذينا سفر قابل لكيس أمد أن وح بدن كفا إيدين وصامين له وأنا برنامج كيني رجي كوهر رئيسناي رسولك صلى الله عليه وسلم عمارو سدجي سدجي صبر وحول بقير نقود دونا إن شاء الله أبو بكر وان ضعيفة كذبنا وحا عاي نبيقة sadan wuxuu ku bilaabnay saadiga muqaal kale saaray oo youtube kan jil meedina subscribe saaray iyo abdul halim cali oo dhahayna sanada kamid ah iyo maali maalma kamid ah iyo saacad kamid ah ayaa marka waxa soo gaartay in safarley ka imaateena dhulka yemen waxaan ku jirayna nin lagu magacaabana yasir ibn amir al-kinini markii kowaad uu arkayna kaabada ayuu ka helay quruxdeeda maxay la waligiisa muusan arkina wax sidaan oo dhan uu ugu helayna qalbigiisa yasir iyo labadiisa walaal oo la kala ahna xarit iyo maalig waxa ay marka uu imaadeen si ay u raadiyaan walaalkood oo kalumayna sanada badan ka hor laakiin san sibdar meel kasta ay ka raadiyeen لكن سمي إيسان هلين وآينا كاقوستان رادين تيسا حارس إيمالك لبدو دو واحا إيقو أنصدين إني أولابتان يمن هالك ياسر أوكو هرين مقالة مكة واحا أونكا ديكتين ديگان كيس عصوب مناقوسن أوغين إنو قوانكاس أو أهان دونا نميد مك عيسا قليين تاريخ دا ياسر مكة كمال هين قبيل أمقوس أوكو ترسين يهي أوكا العليان الإباطة دا سي أوغو نولادان نبد واحا أونو حلفلا نخضين أبو حذيفة المخزومي تاسن واحا إيسابتي إن أوكو درانا قبر أدون أهد أولا دهان سومية ابن قبات غوركاسن واحا كولاشتين ويل كبد بادين دونا نلبدي سوالد نار واين كو اند قبوسدين وحاين او بخيان عمار فرحدسنا وايسيل بجبارتي كدي مركي ابو حذيفه عنغاس او كدغين ميد حر اه وحا اون كو هوس نولاين رن مقسوم نولل برواقيسن مالمها اي سنده واي سوعنيان ياسر اي سمين واي ويناده وحاين نوقدين وايلو هلك ويلكود عمارنا او نوقدين ويل دليرا اه او عافمدكيسن او تام يهي هل مر ادنيده او دن اي اسبدليس كدي مركي او نور كسو بخاين ودوين كمكه افتينكاسنا وحا او غارين ادنيده او دن مخيل الله ايا وحا او سو ديري رسول امي اسي او غارسي nafarintiisa dadkan uu ugu bishaareeyay janno uguna digana naarta amarna waxa uu afafka dadka ka maqlayaa wararka laga sheegay in daacwadan cusub waxa uu u fureeyay dhagihiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa laakiin waa uu ku wareereeyay kadib markii uu arkay in dadka hadalkooda inuu iskhilaafayo waxa uu isdhahay maxaa kugu dhacay amaro ma u tagtid rasuulkaas asaga ayaa bakeeli karta warka saxda ah isla markaasna amar waxa uu u tageeyay rasuulka asagoo joogana daarul arqam si aad iyo aad ah ayuu ugu farxayna la kulanka nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa uu ka maqlayna wax qalbi gisa giriiriyay kana buuxiyay hikmad iyo iftiin markaas ayuu gacantisa u taagay asagoo dhahaayo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu isla markiina waxa uu u tagay hooyadiisa Soomaaliya taas isla markiiba aqbashayna islaamka intaas kadibna aabisa ayuu tagay waxa uu u sheegay isla warkii hooyadiisa uu u sheegay asagana waa uu aqbalayaa sidaas ayaynu ku soo islaameen qoyskii ka koobnayna saddexdi xidig mana uusan ka suulin iftiinkooda inuu ifiyeena qulubta muuminiinta illa maanta la joogo laakiin nasiib dar xalkooda hal mar ayuu isbedelay kadib markii reer Bani Maqsuum ay ogaadeen inay galeen qoyskan islaamka xanaaq iyo ciil ayaana naftooda ugu awurmatay waxayna ku dhaartay inay ka laaban doonaan diintan ama in la marsi doonaan nuucyada dabka ee ugu adag amar ilabdiisa walidna waxa la geeyayna barxadda makka ayko waliban u galiyeena duruuc bir ka sameysan waxa ay nasiixiyeena kulalka qoraxda biyaha ayna ka gooyeen intaas xataa maysan uu ekeyn waxa ay bilaabeen inay garaacaan illa dhuntoodii ay ka qalashay maqarkoodiina uu ka googo'ay dhigoodan uu ku daadanayeen dhulka habeenkii markii la gaarana waa ay ka leexan jireen waaba ayko u naxariisanaayo subaxdiina barxadda ay ku soo celi jireen maalin ayko cadaabiya waxa soo agmaray rasuulka sallallahu alayhi wa sallam mana uusan awoodi karin inuu xoreeyo ama uu taam u difaacu laakiin wax uu ku dhahay samirka badiyey reer aala yasiro alla waxa uu idiin balan qaaday janno nafsadihi la cadaabay waa ay dageen indhihi oo yaayeen oo yintii waa ay joojiyeen wajiyadiina waa ay dhool cadeeyeen waqtiga uu socona ila markii dambana cadaabka uu ku sii adkaaday in amaar iyo waalidintiisa hooyadii sumay ayadoo la cadaabay ayaa mar waxa soo agmaray abu jahal si xun ayuu u caay hadalka midkiisa ugu xun ayuu maqashiyay ayada inkastoo ayadan iska indhi tirtay oo ay san daneenin hadalkiisa hal mar abu jahal waxa uu soo qabsanay
ya waran wax uu ka gelinaya caloosha ilaa markii dambe ay ka baxdayna dhabarkeeda saasna wax ay ku noqotay sayidina sumaya qofkii ugu horeeyay ee islaamka shahiiday taas ayaan ugu filan ciise iyo sharaf sidoo kale amar abiisa waxa uu dhinteen ayko cadaabayaan waxa uu ka diiday inuu diinta ka baxo una dhahana waxa ay rabaan ruuxdii daahirsanayna waxa ay ka baxday asagu uu ashaadanaayo amarna allah ka raali noqday kufaarul quraysh waxa ay ku badiyeen cadaabka kadib markii ay dileen labadiisa waalid cadaabkii ay cadaabi jireenna waa ay u laba jibaareen way dhinteen waalidiintaada haddeertana waxaan dareemayaa iniga guuleysteen xataa iyagoo geeriyooday dheh asaga waa beenaale diinteenana inay tahay mid sax ah beenihee maxamed ha ha waa sidaa sheegtay ma maqasheen wallaahi wuu dhahay sidaan rabay maanta kadibna doqon ma ihi maalin ayuuna waxa uu u tagay asagoo cararaya rasuulka sallallahu calayhi wasallam asagoo welibana wejigiisii uu gudutay welibana ay ka muuqatana murugada wuxuun isku dayay inuu fiiriyana nebiga wejigiisa sallallahu calayhi wasallam si uu indhaha ugu buuxsado laakiinse waa uu awoodi waayey inuu fiiriyo xusho dartiisa rasuulkana waxa uu ku dhahyay maxaa kugu dhacay camaarow camaarna waxa uu yidhi shar leh rasuulkii allow nebigana waxa uu ku yidhi maxaa waayey shartaas wuxuu ku dhahyay shal ayaa waxaa lii cadaabay cadaab xataa haddii buuraha la marsiin lahaa ka jeexmi lahaayeen intaas ma aysan igugu ekaynin rasuulkii allow cadowga allana waxay jirkayga i ku gubayna dab ilaa markii dambe anigana ay igu qasbeen inaan adiga wax xun kaa sheego oo ammaanana waxa ay caabudayaan waana sameeyey anigana waxaa bilaabay inaa ooyana ooyin kala goysayna qalbigayga rasuulkii wanaagsanayna sallallahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi muxuu haddeertan ku sugan yahay qalbigaaga camaarow wuxuu dhahay diinta ayuu ku xasilan yahay rasuulkii allow nebigana waxa uu ku yidhi dembi korkaaga ma ahaanin haddii mar kale ay ku qabtaan u sheeg isla warkii aad u sheeg alla casa wajalna camaar waa uu karaameeyey waxa uuna ku soo dejiyey aayada qur'aan oo la akhrin doonana ilaa maalinka qiyaamo waana man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan markii nebigeena mustafa calayhi salaatu wasalaam uu u ogolaadayna saxaabadiisa inay u hijroodaana magaalada madiina almunawara waxa uu ka mid noqdayna camaar dadkii ugu horeeyey ee magaalada madiina u hijrooday markii koowaad ee degeyna quba ayuuna muslimiinta ugu yeeray inay dhistaana masjid ay ku dukadaan wayna ka aqbaleen waxa uuna noqdayna masjidkii uu dhisayna camaar binu yaasir masjidkii ugu horeeyey ee la dhisayna islaamka taas ayaana sharaf iyo fadli ugu filan markii la gaarayna dagaalkii bader camaar wuxuu ugu dagaalamayay raayada rasuulka sallallahu calayhi wasalam hoosteeda dagaalka geesiyaasha wuxuuna ahayna muslimka keliya ee ku jirayna dagaalkaas kaasoo waalidiintiisii ay ahaayeenna mu'miniin markii khayru khalqillaah muxamed ibnu cabdillah sallallahu calayhi wasalam uu geeriyowday oo ay carabtana ay ka laabtayna diinta islaamka oo welibana uu dhacayna dagaalkii yamaama camaar waxa uu ku lahay mowqif weyn kadib markii uu dilka ku batayna saxaabadii rasuulka sallallahu calayhi wasalam dhulkii ayaana la gelgishtayna lugaha muslimiinta hal mar camaar waxa uu ku kor istaagayna dhagax meesha ku yaalay oo weyn weliban asagoo dhegtii laga jaray ee ka laalaada weli cod dheer ayuuna waxa uu ku yidhi yaa muslimiin jannada maa ka ordaysiin isoo raaca isoo raaca yaa macshara almuslimiin markaas ayayna xamaasada ku soo laabatayna qayb ka mid ah muslimiinta nafafiyaashooda ilaa markii dambe ay ka dilayna musaylima alkadaab dadkii si kookoox ugu baxayna diinta islaamka waxa ay kookoox ugu soo laabtayna mar kale diinta markii abuubakaru sadiiq uu dhintay khilaafadana uu qabsadayna amiir almu'miniin cumar binu khadaab camaar ibnu yaasir waxa uu ugu dhigay magaalada kuufa amiir wuxuuna fariin u qorayna cumar binu khadaab dadkii joogayna magaalada kuufa asagoo ku dhahaayo waxaan idiin soo diray camaar oo idinkaga dhigayna waali cabdullaahi ibnu mascuudna waa wasiirkiisa waxayna ku jiraan dadkii ugu fadliga badnaa ee la joogayna nebiga sallallahu calayhi wasalam ee adeeca warkooda dhegaystana kuna daydane muddo kadib ayaana amiir almu'miniin cumar binu khadaab uu go'aansaday inuu xilka ka qaadana camaar waa aynu kulmeen camaarna waxa uu ku yidhi wallaahi xilka la iga qaaday ayaa igaga fudud in la ii dhiibo waqtiga waa uu soconayaa ilaa la gaarayna maalinkii uu alla doonayna inuu geeriyoodana camaar allaha ka raali noqdee waana kadib geeridii cusmaan ibnu cafaan muslimiintiina waxa ay u kala safteena laba saf saf uu hogaaminayay cali bin abi daalib allaha ka raali noqdee iyo saf uu hogaaminayayna mucaawiya binu abi sufyaan sidoo kalena asagana allaha ka raali noqdee waxaana halkaas ka dhacayna macrikatu safayn camaarna waxa uu ku jirayna ciidankii cali bin abi daalib wuxuun ahayna mid ka mid ah sheekhyaasha saxaabada oo dhaafayna sagaashan sano markii la dilayna dhulka ayaa waxa uu la giriirayna labadii saf ciidamadii mucaawiya binu abi sufyaana waa ay ka argagaxayna dhimashadiisa maadaama ayakii ahaayeenna kuwii dilay maxay la rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaa waxa uu sheegay in ay dili doonaan koox xad gudubtay allaha ka raali noqdo camaar ibnu yaasir waxa uu ahay qof iimaankiisa uu buuxo sidoo kalena allaha ka raali noqdo aabbihiisa yaasir iyo hooyadiisa sumaya gurigoodana waxa uu ahay guri uu iimaanka ka buuxay allow u naxariiso anakana nala soo saar ayaka iyo sayidina mustafa calayhi salaatu wasalaam Jesus.